kulan ay maanta magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ku yeesheen saxafiyiinta ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ku cambaareeyeen weerarkii askar ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta canshuur aroorinta ay ku weerareen xafiiska TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wariyaasha ayaa sheegay in ay ka xun yihiin falkaasi isla markaana loo baahan yahay in cadaaladda la hor keeno askartii ka dambeysay weerarkii lagu qaaday xarunta TV-ga Universal ee Muqdisho. gobolka Mudug ee dawlad goboleedka Galmudug waxay isugu yimaadeen magaalada Gaalkacyo falkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu weeraray xafiiska Universal TV ee magaalada Muqdisho in falkaasi uu yahay fal ay aad uga xun yihiin waxaan nahay bahda saxafiyiinta gobolka Mudug waxaan leenahay falkaasi wuxuu ahaa fal aan ku haboonayn saxaafadda Soomaaliyeed saxaafadda madaxa bannaan waxaan leenahay aad baan uga xunnahay waxaan cambaareynaa falkaasi cid allaale cidii geysatay iyo cidii ka dambeysay iyadoo lagu jiro qarniga 12aad lagana sugayay madaxda dawladda iyo ciidamada dawladda federaalka inay dhowraan xuquuqda ay leeyihiin saxafiyiintu isla markaana loogu soo gamban shaarka dawladda iyadoo fal handadaad iyo qarbudaad ka muuqato in lagu dhaqaaqo xaruntaasi telefishinka Universal markale waxaan ugu baaqaynaa dawladda federaalka inay arintaas tilaabo ka qaado oo ay baaritaan ku sameyso cidii ka dambeysay weerarkaasi lagu qaaday xarunta telefishinka Universal markalena waan cambaareynaa waxaanu ku baaqaynaa inaan soo laaban falka noocaas oo kala ah lagu dhaqaaqin wariyaasha xarumaha warbaahineed ee ka dhisan dalka in aan weerar lagu soo qaadin xaqiiqdii haddaan nahay saxafiyiinta gobolka Mudug arintaasi aadaan ugu xunnahay waana la qaybsanaynaa maamulka sare ee telefishinka Universal waxaan aaminsanahay in falalka noocaas oo kale aysan soo laaban wax kasta waxaatana in hadii dhaliilay jiraan qofka saxafiga kaliya waxa markasta aan aaminsanahay wax dhaliil haduu leeyahay waxa lagu xalin karaa miis ka dushiisa laakiin marka waxaan leenahay waa in ay qaado dawladdu talaabadii ugu macquulsanayd ee lagu xalinayo arintaas gaf loo geystay ahayd xarun ka tirsan hay'adaha warbaahinta ee dalku uu leeyahay waxaan leenahay qaasatan wasaaradda warfaafinta dawladda Soomaaliya oo ilaa hadda aan ka hadlin weerarkaas lagu qaado xarunta telefishinka Universal wariyaasha Gaalkacyo ayaa sheegay in arintan ay qayb ka tahay dhibaatooyinka dawladda Soomaaliya ay ku hayso saxaafadda iyo wariyaasha Soomaaliyeed ayadoo aan awood iyo takrifal iyo handadaad iyo dhibaato kale aan loo marin ayaan aaminsanahay marka runtii aad iyo aad baan markale ugu xunnahay arintaasi waxaan leeyahay cidii ka dambeysaba in arintaasi halkeeda la keeno oo dabcan aan leenahay arintaas gobolka Banaadir waa inuu asna uu ku sameeyo dabagal wasaaradda warfaafintana mas'uuliyad gooniyaha ka saaran warbaahinta maadaama iyadoo ay tahay xubinkii dawladda ku metelay mar labaad waxaan cambaareynaa falka saxaafadda ay kula kacayso dawladda Soomaaliya gaar ahaan kii ugu dambeeyay telefishinka Universal lagu weeraray Galmudug waxaan dibka la qaybsanaynaa sidoo kale aan ka xunahay dibkii ka dhacay magaalada Muqdisho TV-ga Universal tabto kale waxaan ka farxiyo ladan ciidii TV-ga Galmudug Gaalkacyo